wiilkaygii wuu iga xanuunsaday hooyo faaraxow biyo iyo cab. Faarax wuu qandhaysan yahay, wuu qufacayaa, sankaa da'aya, indhaha ayaa gadowtay, iftiinkana wuu dhibsanayaa. 3 ilaa 4 maalmood kadib faarax wuu iska caafimaaday, kubad ayuu cayrsanayaa. xanuunkii maalintii hore ayuunbaa haddana dib ugu soo laba kacaleeyey, jirkoo dhan baa xanuunay, qandhana way qabatay. Faarax hooyadii baa u soo gashay oo ku tiri, hooyo xaggee baa lagaaga soo booday? xanuunkii maalintii hore qabtay oo aan jirkiisa ka bixin yaa dib ugu soo noqday, jirkoo dhanna waxaa ka soo baxay birdhimo. Faarax waxa haya waa jadeeco. Jadeecadu waxay ka timaadaa fayras, waxaana la iska qaadsiiyaa hawada iyo candhuufta. Jadeecadu waa cudur si aad u fudud la isu qaadsiiyo, wuxuuna inta badan ku dhacaa caruurta. Daawo ma laha. Waxaa keli ah oo la samayn karaa in ilmaha laga ilaaliyo caruuraha kale ugu yaraan 1 week si aan la isu qaadsiinin. Midda kalena sharaabka lagula dadaalo ilmaha si uuna jirku u engegin. Caruurta qaarkood waxay u baahdaan in dhakhtar la dhigo oo faleembo lagu rakibo. Jadeecada waxaa jirta tallaal amase vaccine caruurta la siiyo oo ka hortag ah. Soomaali badan waxaa ka dhaadhacsan ina tallaalkaasi dhibaato ilmaha u keeni karo, laakiin aaminkaasi sax ma aha. Ilmaha cudurka jadeecadu wuxuu u keeni karaa indhala'aan, infection maskaxda, iyo geeri. Siiba haddii ilmuhu difaaciisu markiisii horeba daciif yahay ama nacfigu ku yar yahay. Caruurta qaarkoodna wax weyn ma yeelo.